Soomaaliya waxaa ka jira abaaro aad u daran isla markaasina ku dhuftay dadka xoolaleyda iyo beeraleyda. Sidoo kale abaarahan ayaa waxa ay saameeyeen dadku ayagoo degan tuulooyinka ka yara fog magaalada isla markaasina aanan biyaha haysan awal. Ma jiraan wax gargaar ah oo inta badan lagu kaafin karo dadkan iyo abaaraha ay saameeyeen in wax yar la gaarsiiyo maahine. Deegaanada Nugaal oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxaa ka jira abaaro, iyadoo tuulooyin ku xeeran magaalooyinka waaweyn ee ismaamulka Puntland ay u soo barakacayaan dad badan oo ka soo qaxay tuulooyinkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka iyo sidoo kale dadka deegaanada Nugaal ee iyagu ay saameysay abaaraha aadka u daran ee ka jira halkaasi. Waxaan codsanaynaa xoolihii ceel waa soo gaari waayeen, dadkii waa socon waayey, tabar waa la waayey, dhulkii waa xaaluf, xoolihii waa caatoobeen, waa u socon waayeen, waa aroori waayeen. Meel biyo lagu gaarsiiyo, in biyo la gaarsiiyo, oo waxaan codsanaynaa biyadhaan inay helaan dadkii. Baraagihii waa maran yihiin, xataa dadku baagan ma wada haysto biyaha, haddii loo geeyo xataa baagu ku shubto dadkii ma heli karo. Xoolihii waa ka fogaadeen, meeshu waxay noqotay magaciisi, biyihii waxay dadka ku soo qaato waa waayeen, wax dadkii biyo ku qaato waa waayeen. Baagag baagaga ma gadan kara dadku, xoolihii baa ka cashiyey, booyadahana lacagtooda iskama bixin kara dadku, xoolihiina waa soo gaari waayeen. Ceesha afarta ceel ah oo saddexna magaaladan godaagiisa tahay ceelna yahay, ceelkaas xudur la yahdo dhowaan la qoday oo lagu noolaaday, waa xoolihii waa soo gaari waayeen ceeshii. Dayacaas ayaa ka jira. Waxaanu guddoonshaha degmada Godob jiraan iyo guddoonshaha gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladdoo dhan, hay-adaha, cid kastoo ay qusayso, waxaanu ogeysiinaynaa oo u sheegaynaa meesha Godob jiraan iyo nawaaxigeeda ah inay ka jiraanin tuulooyinka hoos yimaada abaaro ba'an, inay ka jiraanin, in xoolihii biyaha ay soo gaari waayeen, dadkiina uu yaaban yahay. Dhulka waxaa ka jirta abaar ba'an, inta ay ka warbixiyeen baan annaguna ognahay. Waxaanu ka codsanaynaa degmada guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dhan waxay qusayso intaa inay horta ay sheegeen wax jira ay yihiin. Dhulkan abaar baa ka jira, biyo la'aan baa ka jira, baahi dad iyo duuyaa ka jirta, waddanku waa xaaluf. Saddex sano wax roobihii kama degi, beeraha lama tabcan, duuyaduna roob ma helin, dadkuna wuxuu ku noolaa deegaankaani duuyo iyo beeraha. Duuyadu daaqay ku noolaataa, beerahana waa la nacfisadaa labadiiba. Duuyadiina daaqi waa weyday, beerihiina roob waa waayeen. Dadkuna dayar buu badan yahay, miyaha jooga ama magaalaha jooga, waana abaartii waqtigaa keenay. Haddee maamulka gobolka iyo maamulka hay-adaha intaasaan ogeysiinaya.